سلام من الله عليكم حليريت كلا بكون يلا باتن كوبي لباتن وميت كبير حليريت يدي وقفعنا اي مركاسي لأركي دونو كوبادا مركاسي سبين سبابا كو ادن حيديقو دا اي راع ومركاسي كوبادا سيسوغي من دونان وليبا مركا نادي ذكا لدونا هدو حيسكوه بيني ياسيدي حيديقا كلا يوه اللي هايين سببت حيديقا دا اي راع دا اي مركاسي ايوغو هادا دي راد اصاري انا وحي تاي نادي ذا وقوا وين ايادو كرونو وجر زمن كنا حالات ادقو كجرو طبعا شبكة دا اتلتيكو كميدا كو مركاسي ومزداقية دا waxaan ama markaas wararkooda muxuuhooduba lagu kalsoonaan karo waxay igu soo ururinayaan warbixin dheer ayagoo ka qorayaan xidigo cajiib ah isla markaana xilliyeedka soo aadan bandhig cajiib ah ka sameyn karaya horyaalka wadankaas Spain adoo maqaalkan oo isagu u qoray wariyaha lagu magacaabo Dormod Corrigan ninka wuxuu isagu ka sheekeynaya waxyaabo dhowr ah oo ku saabsan in sifad cajiib ah leeyihiin xidigo cajiib ah oo isagu soo xuranayo isla markaana uu leeyahay daayira xilliyeedka soo aadan bandhig cajiib ah ka sameyn karaya ama ku soo kordhi karaya saaxada horyaalka wadanka Spain marka laga hadlayo horyaalka wadanka Spain wuxuu ka mid ah horyaaladii uu istaagay koronada xilliyeedkii la soo dhaafay samarkana si markaasii gabagabadii markaasii qaabka marka dramatika loo soo gabagabeeyay macnaha kulan saddex ciyaar kastaba waxay ahaayeen mid marka kubad la ciyaaray ama kulamo sidaas darad kooxuhu waxaanu aragnay iyagu inay daaleen kulamadii ugu dambeeyay hadaba xidiga koowaad waxaa leeyahay mustaqbalka kule isla markaana daayirada kamida fursadna heli doona xilliyeedka soo aadan waa xidiga ninka la yiraahdo Miguel Gutierrez laacibkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Madrid bal waa wiil 19 jir isla markaana adiga kubadda cagta Real Madrid daayiradoodu isagu markaasi ka soo baxay dabcan dadkoodii la yaab kuma noqonayso baa leeyahay xidigan maadaama xirfadu u leeyahay in badan bulshadu ay wada taqaano mustaqbalkana isagu la filayo in booska dambeedka bidixda kooxda kubadda cagta ee Madrid isagu wax badan ula sameeyo sababo ku aadan ninkan wuxuu ka mid ahaa jiilka dahabiga ee daayirada gaar ahaan markaasi kooxda Blanco isagu ku guuleeyay koobka UEFA ee daayirada markaasi UEFA Europe markaasi u qaaday waa daayirada koobkaasi ee Europe markaasi tartanka Europe iyagu ugu guuleeyay dabcan laacibkan wuxuu ka mid yahay xidiga ugu muhiimsan isla markaana la yeeshay sanadaha soo aadan kooxaha waaweyn ee Europe ayaa isku dagaali doona qalbiga markaasi garoonka Santiago Bernabeuna muhiim ayuu ka noqon doonaa marka laga hadlayo dhinaca markaasi bidixda door weyn ayuu ka ciyaari doonaa Gutierrez wuxuu isagu ka mid yahay xidigihii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta Madrid ayrida uu soo ciyaaray weliba ninkan Zinedine Zidane ayaa si weyn ula socday baa la yiri waa 19 jir kamida markaasi kuwa markaa kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Getafe sanadkii 2012 sidoo kale ninkan waxaa leeyahay kulamo dhowr ayuu isagu ciyaaray marka la fiiriyo xilliyeedkii hore bishii Agosto waxaa la tilmaamayay kulankii markaa Fenerbahce ee la ciyaaray isagu in markaa kulamo qaarkii isagu goobjoog ahaa keydkana uu fadhiyay laakiin joogitaanka Sergio Roglen oo iyadoo la filayo in naadiyo dhowr ay markaa midkood uu ku biiro Manchester United oo kale Sevilla inuu aado iyo kooxo kale ayaa suuragal ah midkood markaas inuu aadi karo waliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo haysta Bale Mendy lagu daray xidiga Marcelo oo loo badinayo isagu inuu baxo isla markaana Juventus ama Inter Milan midkood uu aado inkastoo Color of Inter ay qaatay haddana waxa leeyahay xidigan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid fursad ay u heli doonta inay xafidato sanadaha soo aadan marka laga hadlayo xidig qiimihiisa oo kala iyadu in markaa booskaas ay weysato sidaas daraaddeed kubadda Spain gaar ahaan wariyahaasi Dormot Corrigan wuxuu leeyahay sanadka soo aadan 2019 waa 2020 markaasi 20-ka oo 2020 macnaha xilliyeedka laga hadlayo 2020 waa fursad xidigahan uu ka mid yahay xidiga markaasi aan ku sheegay Gutierrez in ay saaxada iyagu yimaadaan laayib kale horyaalka wadanka Spain uu sugayo isla markaana Atletico ka warramayso isla markaana Dortmund Corrigan qalinkiisa uu isagu qaatay waxaa ka mid ah xidiga la yiraahdo Pedri waa mid ka mid ah xidigaha daayirada ugu fiican kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona isla markaana ma sahlana Ronald Koeman isagu inuu cajibiyo durba isagoo muddo bil ka yar ku qaadanaya qalcada Catalanka ee Camp Nou Stadium isagu ninkan hadalkiisii markay ciyaartay kulankii saaxiibtinimo iyagu ciyaareen kooxda Gimnastik kadib waxa uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona in heshiisyo cajiibay kentay laba heshiis ayuu amaanay waa Pedri iyo xidiga Terica isagoo sidoo kale mar labaad amaanay xidiga Pedri macnaha wiilkan kooxda kubadda cagta ee Las Palmas 36 kulan isagu ciyaaray heerka labaad ee horyaalka wadankaasi Spain xilliyeedkii hore waxa la kariyay 4 gool buu dhaliyay 7 kalena waa waawiyay sidaas daraaddeed waxa ugu muhiimsan waxay tahay ninkan 50 milyan ugu fadhiya kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ninkan wax badan uu la sameyn karayo wiilka waxa leeyahay inuu horumaro ayaa leeyahay awood markaas ayuu u heystaa sidaas daraaddeed isagoo daadiisoo yartahay fursad
heli karayo isagoo ka hoos ciyaaraya macalin hormariya sida ninka la yiraahdo Ronald Koeman, inkastoo markaasi jiraan macalimiin kale aad uga fiican, laakiin haddana waxa kaliya lagu amaano waxay tahay xiddigaha daayirada in fursad uu siiyo, waana wax u fiican marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed, ninkan waxa laga rajaynayaa sanadka soo aadan in horyaalka waddanka Spain isagu ka soo muuqdo marka laga hadlayo xiddig leh sifaadka xiddiga aan ku sheegayo ee cajiibka ee lagu magacaabo xiddigan Pedri. Ima xiddiga kale ee Victor Moligo waa mid ka mid ah xiddigaha daayirada ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waa weeryahan cajiib ah, isla markaana la filayo sanadaha soo aadan Rocky Blancos in ay uga bahi baxdo weeryahanada bannaanka ay ka doonanayso. Waa xiddig daayar yaqaana marka la fiiriyo qaabka uu isagu markaasi u dhammaystiriyo kubadaha jooj, markaasi kubadda inuu ka qaato afka hore ee bokiskan aad iyo aad ugu dilaa ugu ah. Xiddigan waa 19 jir, isla markaana ka mid ah kuwa markaasi ugu fiican daayirada kooxda kubadda cagta ee Rocky Blancos. Kooxa dhowr ama isaga dambeeyay marka la fiiriyo Diego Simeone wuxuu ku kalsoon yahay, baa la yiri, sanadka soo aadan ama xilliyeedka xiga wax badan inuu la samayn karayo. Dabcan ninka Diego Simeone sanadkii 2019 waxaa la xasuustaa markaas isagu in uu il gaara ku hayay mustawihii sida u horumarayay iyo weliba sida markii uu ka ciyaarayay kooxo dhowra oo markaas isaga dambeeyay. Tusaale, waxaa jira kooxo dhowra oo heerka labaad xitaa u dhacay marka la fiiriyo laacibkan isagu ama uu soo ciyaaray isla markaana uu si weyn uga soo muuqday. Sidaas daraaddeed, Simeone wuxuu ahaa mid dareen gaara markaasi ku jeediya samarkaana si weyn ula socday. Haddaba nadiga kubadda cagta Atletico Madrid xiddigan isagu waxaa la filayaa sanadka soo aadan fursad inuu helo. Waqti markaasi xiddigii fursad la siiyay Angel Correa oo aad ugtii kooxdu markaasi xaalka uu ka marayo, Diego Costa oo isagu wax badan kooxda aan siinin, Thomas Lemar oo isagu la laayahay, Vitolo oo ka daran. Sidaas daraaddeed, xiddigan Simeone waxaa suuragal ah xilliyeedkan baa leeyahay in uu isagu fursad ka helo samarkaana 2020 waa xiddigaha mustaqbalka kule ee garoonka garoonka cajiibka ee aan ku sheegayo kooxda kubadda cagta Atletico iyadoo ku ciyaarto bandhig cajiib ah uu kala sameeyo. Waa ka haddaba nadiga kubadda cagta ee Valencia xaalad adag ayay ku jirtaa. Ma diidani in xaalad markaasi ku qasabtay xiddigihii ugu muhiimsana kooxda inay yibiso. Marka laga hadlayo Barrejo, marka laga hadlayo xiddigaasi cajiibka ee qadka dhexdiisa uu ciyaari jiray, in ay keentay kooxda kubadda cagta ee Valencia jawigeedu idin la dareemo in markaa kooxdu jawi aan qurux badnayn ku jirto. Laakiin waxay haystaan xiddig dheemana sanadaha soo aadana wax badan yurub ka samayn karaya, gaar ahaan xiddiga Japaneska Lee Kang In. Laacibkan waa laacib qadaxo weerara, isla markaana ninkan Kuuriyada Koonfureed isagu u dhashay, isla markaana waqti dheer ayaa leeyahay, waa lala socday weliba sanadihii lasoo dhaafay wax badan ayaa leegay. Ninkan wuxuu isagu ka hoos ciyaaray kooxa dhowra, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Valencia ayuu ku ciyaaray. Ninkan 12 jirada ayuu xitaa kala soo bilaabay, waxaana ninkan uu isagu soo ciyaaray heerka saddexaad, sidoo kale 16 jirada ayuu soo maray, isla markaana waxaanu aragnay markaasi mustawihiisu si degdeg ah inuu ugu gudbay ilaa Valencia B. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in kubadda dahabka markaasi daayirada isagu inuu qaatay ee waddankaasi Koonfur Kuuriya. Sidoo kale ninkan koobka markaa kuwa ka yar 20 jirada ayuu isagu ciyaaray sanadkii lasoo dhaafay. Sidaas daraaddeed, waxaan dhihi karaynaa sanadkan waa mid ka mid ah sanadaha isagu fursad ugu heli karayo nadiga kubadda cagta ee Valencia isagu inuu ciyaaro. Sababo ku aadan Valencia xaalad adag ku jirta, isla markaana lacaga badanaysa u helaynin kooxdii suuqa ay gasho. Sidaas daraaddeed, laacibkan waxaan dhihi karaynaa waa mid ka mid ah kuwa mustaqbalka uleh ee la sugayo. Ninka la yiraahdo John Marcelio, Athletic Bilbao ayuu isagu ciyaaraa. Waa xiddig kale oo markaasi da Athletic iyadoo ay markaa warbixin dheer ka diyaarisay, isla markaana Jomori Corrigan isagu wax badan kaga hadlayo. Wuxuu leeyahay John Marcelio waa mid ka mid ah xiddigaha kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao, weliba wuxuu ka mid yahay da'yirada sanadka soo aadan wax badan samayn karaya, gaar ahaan shaxda isagu qayb ka noqon karayo. Haddaba Marcelio waxaa leeyahay ninka nadiga kubadda cagta iyadoo Athletic Bilbao isagu ciyaara, wiilkan 22 jirka sanadka soo aadan wax badan ayuu la samayn karayaa. Sababo ku aadan wiilkan waa canugii halkaasi. Dabcan dadka baaski waxaan ognahay in nadigan ay tahay inta badan caruurteedu mid ay kasoo saaraan akademiyada, inta badan qofka lagu soo darayo nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao waa in uu isagu ku dhashay halkaasi, ama xitaa ugu yaraan aabihii ku dhashay, ama uun meel uun xiriir kale leeyahay. Sidaas daraaddeed, kooxdu uu iman karayo, laakiin dhaqankaas wuxuu ahaa mid markaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Athletic Bilbao sanado ay soo jiray. Sidaas daraaddeed, wax badan kama hor imanayo baa leeyahay wiilkan, wax badan ayuu ku fiican yahay marka la eego garabka, waana xiddig aad iyo aad ugu fiican xiddiga cajiibka aan ku sheegay. Sidaas daraaddeed, waqtiga lagu guda jiro corona baa leeyahay iyo dhaqaale xumada suuqa ka jirta, waa mid fursad uu helayo isla markaana wax badan uu samayn karayo. Kooxda kubadda cagta weska ee laacibkan qadka dhexe weerarka Sergio Gomez, dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona sanadihii lasoo dhaafay xiddigo dhowra
ayay lumisay marka la eego yurub waxa jira xidigo cajiib ah oo iyagu ka ciyaara marka hadda laga hadlayo isla markaana ka ciyaari lahaa nadiga kubadda cagta barcelona waqtigan laakiin kooxahaasi maamulka kooxa kale ay u lumiyeen maamulka barcelona waxaad tusaale ka garan karaysaa laacibka gomez nadiya dhowr ayuu isagu isaga dambeeyey marka laga hadlayo lacaga jaban 17 jirkiisii waxaanu aragnay isaguna horumaray akademiyada lamaysiyan uu ka qayb ahaa xitaa wuxuu ka mid ahaa 17 jirada spain isagu u ciyaaray sidoo kale wuxuu heeray kubadda qalinka xitaa waxaa jirtay koobka dunida 17 jirada 2017kii isaguna u ciyaaray laba gool oo dhaliyay inkastoo markaasi waxaa la tilmaamayaa in ugu dambeyn ingiriiska iyagu ay guuldarro ka soo gaartay isla markaana ay ka baxeen waxaa jirtay kooxa dhowr inay isaga dambeeyeen xidiga hadda aan ku sheegayo oo uu ka mid ahaa wiilka gomez laakiin haddana kooxda kubadda cagta weska ayuu isagu ku biiray markii dambe sidaas daraaddeed waa sanadkan mid la sugayo oo kooxa dhowr isagu isaga dambeyn karayo xidigan waxaa leeyahay waa mid markaasi hadda weeryahan qadaxaysa uu ka ciyaara garab midi ka ciyaari karaya isla markaana wax badan sameyn karaya laacib qadaxo weerarna isagu ah meelo kala duwan ayuu ka ciyaari karayaa shaxda sanadka 2022-na waxaa la dhihi karayaa wax badan ayaa isagu kubadda spain kusoo kordhin karaya sidaas daraaddeed waxaanu sugi doonaa xidiga markaasi cajiibka isagu in wax badan uu sameeyo sidaas daraaddeed qalinkii dormid corrigan isagu uu atletico isagu ku qoray isla markaan uu kaga hadlaya xilli yareedka soo aadan wax badan ayna la samayn karayaan xidigaan ku sheegayo salaamun min allahi calaykum.